magaalada baradweyne ee gobolka hiiraan waxaa weli ka soconaya baadi goobka la doonayo in xaaladooda nololeed iyo weliba mid dhimasho lagu soo helo dadkii ku waxyeeloobay dooni la degtay maalintii shalay. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa lagu soo warramayaa in hadda meydkooda la helay, waxaana jira in weli qaar ka mid a ay maqan yihiin oo baadi goobkoodii lagu wada jiro. warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena cabdiraxmaan Kambala. xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa in dad fara badan weli ay ku godoonsan yihiin kadib markii fatahaad xooggan webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ku yaala halkaasi, qaarkoodna ay ka soo bixi laayihiin dadka halkaasi ku godoonsan. inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa buux dhaafiyey biyaha ka soo baxay webiga ee fatahaadda, waxaana taasi ay sababtay in dadka qaarkood ay magaalada ka bixi waayaan. dad fara badan oo shalay dooni kula qalimatay webiga ayaa lagu soo warramayaa in baadi goob xooggan weli loogu jiro, walow saakay lagu soo warramayo in la helay laba ruux midadkooda. mid ka mid a ayaa la sheegayaa inuu yahay ganacsada caana aadna loogu yaqaano gudaha dalka. magaalada Beledweyne ayaa lagu soo warramayaa in dadka qaarkood ay saaran yihiin geedaha korkooda, halka qaarka kalena ay saaran yihiin dusha sare ee guryaha. waxaa la sheegayaa in qaab ay ku soo degaan ay leeyihiin maadaama magaalada ay buux dhaafiyeen biyo xoog badan. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirto in dadkaasi si degdega loogu gurmado, walow baa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo ugu baaqay madaxda sare ee dowladda uu asaga ugu horreeyo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed in si degdega isu gargaaraan. magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iminka laga soo sheegayaa xaalad aad u liidata, walow la sheegayo dadka ka barakacay gudaha magaalada ee ku sugan dulaadka magaalada ee Ceel Jaalle laftooda ay soo wajahday caafimaad darro, biyo la'aan iyo cunno yari. kuwa kale ee ku godoosan gudaha magaalada ayaa sidoo kale iyagana la'san qaab ay kaga soo baxaan gudaha magaalada iyagoo saaran dusha sare ee geedaha iyo guryaha. lix dhallinyaraah ayaa lagu soo warramayaa xalay in geed uu kula soo jabay gudaha webiga dhexdiisa, waxaana la sheegayaa in laf ahaantooda weli lala yahay raq iyo ruux baadigoob xooggana loogu jiro.